Assalamu alaykum waxaanta Soomaalida dhexdeeda iyo dadka akhriska dhex muquray ku soo badanaya aragtiyo marba la doonayo in nabinimada Nabi Maxamed lagu buriyo dadka qaada dhiga ama kasaa u sameeyaan ama dabin ay ku dhaceen ha ahaadeen ayagu dadka kale ka afdheer yihiin muqaalkeenna waxaynu xoog ku saareynaa burinta doodaha nabinimada diidankooda ugu muhiimsan aynu guda galo marka suuray soqof bukaan oo jirkiisu uu taag daran yahay oo dhaqtarkiisi uu qoray dawooyin nafaqeynaya kadibna uu jirkiisa gaadhay heer uu isku filan yahay oo aanay waxba ka dhinnayn dhaqtarkiisina uu ku yidhi iska daa hadaba dawada waxba ugama baahnid ee tolow hadalkaas dhaqtarku sinaba suuray ma u yahay inuu sababo wax tuhun iyo shaki ah ama wax laga dido in uun laga dhadhansadaa jawaabta weydiintaas adiga ayaa haysta haddaba maxay nebinimadii u istaagtay haddii ay nebinimadu dadka khayr u lahayd muxuu khayrkaasi uga joogsaday dhimashadii nebi maxamed kadib weydiimaha noocan ayaa mararka qaar la isweydiiyaa qofka weydiintaas keenayana waa laba midkood uun waa muumin aaminsan nebinimada nebigeenna oo ku qanacsan waxaana isaga ku filan jawaab sahlan oo ah in nebinimadu ay tahay rabitaanka ilaahay iyo qadarkiisa dadkana uu ugu soo dirayo ama uu uga joojinayo si xikmad iyo qadar ku dhisan oo uu isagu aqoon badan yahay orada labaadna waa kuwayowgii awalba dafirsanaa nebinimada nebiga sallallahu calayhi wasallam markay kuwan weydiintaas keenaan ugu horreyn iyaga ayaa isburinaya oo qiraya in nebinimadu ay jirtay oo ay hakatay ayna isweydiinayaan sababta ay u hakatay waxaana ay badanka uga gudbaan dhanka kale oo ah maxay nebiyadu ugu ekaan waayeen hal nebi uun oo kaasna baalkiisa maa weligiiba la wado oo lagu dhaqmo jawaabta weydiintoodaasina waxa ay soo hoos gelaysaa baahida loo qabo nebiga iyo nebinimada isagoo qodobka la faguraya waxa uu leeyahay abu acla almawduudi qur-aanku waxa uu inooga warramaya afar sababood oo daraaddood nebiyadu ay u soo baxeen sababta koowaad ee ugu sahlani waa inay jirto ummad aanu nebi gaadhini risaalad nebi kale xambaarsanna aanay soo gaadhin waxay u baahan tahay markaa ummaddaasi cid gaadhsiisa fariinta rabbi sababta labaadna waa qarinta dhambaalkii nebigii ummaddaas loo soo diray uu siday ama duwista amaba in la faragashado oo wax laga bedelo maraasaa nebi kale oo soo shacsaaro loo soo diraa ta saddexaadna waa in baaq iyo risaalad uu nebi siday ay ahayd mid xilligaas uu noolaa ku eeg nebi jeelasha ka dambeeya la jaanqaadsiiyo oo si aanba qaadana loo soo diro ta afraadna waa in nebigaas la soo diray uu laftiisa u baahnaa nebi kale oo garab iyo gaashaan u noqdaa sidii muuse iyo haaruun oo kale arrimahaas oo dhammina way waayeen baahidii loo qabay xilligii nebi maxamed oo isaga ayaa wada dhammaystiray waxa uu wada saxay dhammaan diimihii ka horreeyey ee aadamuhu uu faragashaday waxaana uu ka tegay dhambaal caalami ah jiritaanka waxyiguna maaha mid looga shidaal qaadanayo inuu joogo nebi loo waxyooda ee waa mid looga shidaal qaadanayo inuu waxyiga laftiisii joogo wax ka bedel iyo faragelin aan lagu samayn inahaas marka laga soo gudbo waxaa la keenaa iyadana shubho kale oo ah maxay badiba nebiyada la xusaa u yihiin kuwa bariga dhexe uun ku eeg meeye nebiyadii shiine iyo hindiya meeye nebiyadii yurub iyo maraykanku maxaa nebiyada afrikada madow loo maqli waayey su-aashaas inta aan laga jawaabin muddo dhowr boqol oo sano ka hore ayaa la ogaaday atamka taas macnaheedu ma aha in kumanaankii sano ee lasoo dhaafay ee aan la aqoonin atamka ay macnaheedu ahayd inaanu jirin oo shayga inaan la aqoonin ama aan xog laga hayni ma muujinayso in aanu wax jiraba ahayn maadaama aynan ummadaha adduunka oo dhan xogtooda wada haynna ma odhan karno nebiyadaasi ma aanay jirin markaynu jawaabtaas caqliga ah intaas kaga nimaadno qur-aanka ayaa inoo sheegaya oo ina leh acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayk waxaa jira rasuulaannu hore kaaga warranay iyo rasuullo kale oo iyagaanan kaaga warramin haddii aynu dhan kale iska taagno waxaynu arkaynaa qur-aanka oo inooga warramaya ummad kasta oo adduunka soo martayba nebi ayay lahayd haddana qur-aanka ayaa mar kale ina leh walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan xaqiiqdii ummad kastaba waxaanu ka soo saarnay rasuul markaynu isla soo aragno in nebiyadu ay ummad kastaba ku jireen ee intii warkooda uu ku waxqaadashada lahaa uun laynoo soo gudbiyey dhanka kale ee ah in xog laga helana sababo waaweyn oo keensanaya xog la'aantaas uu ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramayo qur-aanka oo uu leeyahay kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun ilaahay isagoo ka warramaya ummadahaas hore iyo nebiyadooda ayuu leeyahay markasta uu nebiyu yimaadaba waxay odhanayeen waa sixiroole ama wuu waalan yahay haddaba badiba nebiyadii uu xaalkoodu cayn kaas ahaa sida ayaynu uga eegaynaa bugaagta taariikhda iyo sooyaalka in lagu xuso oo lagaga sheekeeyo nebiyadaas innaga oo ogin taariikhda ay qoraan hadba cidda adkaata ee awoodda weynaata haddii aanu qur-aanku xusee nebi muuse in ciddii taabacsanayd oo aynu xogtiisa ka dhex baadhi lahayn uun taariikhyahanada wax ka qoray sooyaalkii faraaciinta sida ayay suuragal u tahay inay wax ka qoraan nin dadka hoos loo eego ka mid ahaa oo dadka intoodii la adoonsan jiray ee taagta dareed ay raacsan yihiin oo isagii intaan la socota ay fircoonkii weynaa dulleeyeen oo maamulkiisii ay soo afmeereen ayna baabi'iyeen dhanka kale
تاريخي هنود بدنك وحي حوق سارين دعدوينك وأوين الحين اللي جاسي وحك قريان داعي يا شخصيات كمان موسن أو مدى اسمع عي من الجهة كل حلا وحنا والنبي وحسين مركي للديل ميجي إنه أركين النبي ولا صعده هالقف يا النبي أنا عدي بلا صعنين سداء يا أنا عدي بوح وشجي يكرع سنين واللي يسحر على نمن اللي وشجي تاريخ لوجا قرا تاريخي هنود دعدوينك وأوين يا شخصيات كوأوين وحك قريان أي سقه سقي إيجيان وأي حسين نبي يظهر بني إسرائيل عن مدى دبلاران إعادك لو يغانو وحلو عليا بنانتو دا يسنك يسكوها يين إيادو قاركود أي هلمرو دا إيمان يين قاركودنا أيبا ماموسيا ودوين لها يين قد بدا سودا منو وارمو بلشادو حيلي غاستاتك داقن سامين حوغان كولي سيدا سأينا تاريخ نودوان جليسي سيدو كالي شخصياتك شاقان إيا ماموس كالي إياشا حسوبان إيا توسينتا أمدهاكو شاقاننا وي اسكو قبتان تاريخي هنادو إني النبي وهايين إيا إن كالي إياق أو عسكان إيا وراهدو دي إيا ندام يدي عيدتك ودتشنا يين وهو يكو النبي النمدا إيا أخلاقياتك إياشا حسوبان إيا يفالين إنها سودان مركا يمسل سوغراني تاريخيان كوين ويل جيوران تأيالي تاريخ دو مديه ورسل لما يسترون لو موضا قرن أو موضا سوغنا حباب كوايه إن الله حقيقين يو تاريخها قرن إنو ولي وضعيف تاق دارن تاسنا وحي كإنسان ساين باهي بادن لو قابو حوغاها لحليلة تاريخ دو مديه يهوري وان وحب بورن بلغا هينين مركا نونيها سكيغان ماندو هادالكا تاريخيان كاس حوغاها سودان مركا يمسكو سوحورينو أيون فهم إن سبب تان حقها لوجها إنه مدها سوري النبي يدودي سلسلة داس النبي ذا حلقة داس كما قلنا سبب تذا أي نقرنا إنا وحلا كينا تكر أوردي جسين النبي نمدو أي تهي خيال يسوريسي وقفكو من كيسا كسورتي وحشرة أوردا بأهنا أنا يا هين با سوريسي قاسنا وقفكو كشيء جيو إنه يهي وحيدن كإلهي وجيمي ست تاس أي نوجش وابننا وحنو عسكان إن تاريخ ذا وجود مدن إلى جكي ذي النبي iyo xogaha ugu sugan ee ugu saxsan waa siirada Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laba dhinac ayuu iska taaginaa oo dhanka koowaad uu yahay in quraanka uu la yimi ay ka buuxaan aqoon iyo cilmi si kasto miisaanka aqliga loo saaro aanay suuragal ahayn in qof aadamay oo xilligi uu nabigu noolaa noola deegaankii durufti uu ku noolaa ay ku jireen ku noolaa aanay sinaba suuragal u ahayn inuu sheego ama uu xuso ama xataa maankiisa ay ku soo dhacdo iyadoo qodobka si gaar ah uga hadlayo ayuu leeyahay Malik ibn Nabi quraanku uu ka tafdheeraa oo uu ka weynaa habdhaqankii iyo habnololeedkii carbeed ee waayihii nabiga iyo xadka garashadoodaba wuuna ka xeel dheeraa garashada nabiga ka hor intii aan loo waxyoon uu la noolaa deegaankaas uu la noolaa ee rukunada uu ku taagan yahay ay ahaayeen fardafulnimada dagaalyahannimada ah sanam caabudnimada iyo reer baadiyanimada sinaba suuragal ugama aanay ahayn in garashadooda ay keento arrimo qayb maqan ah oo mushkiladaha bulshada lagu xaliyo xogta yar ee ay ka hayeen carabtu nolosha dadka kalena wax qiimi ah oo la sheego lama aanay lahayn iyaga oo reer miyiga gaarkooda u jooga ayay ahaayeen xogaha sumada sala xidhiidhana waxaynu si waafiya uga soo dhiraan dhirin karnaa gabayga carbeed waa kaydka ugu mudan ee xogta ummadaas lagala soo bixi karo iyadoo ay sidaas tahay ayuu nabigu sii sheegay dhacdooyin mustaqbalka dhow ah sida dawladda Rumi inay ka adkaanayso dawladda Furus iyo dhacdooyin mustaqbalka fog ah sida furashada Qustandiniya waxa uu sidoo kale kaga hadlay qodobo aad u xeel dheer oo la xidhiidha cilmiga ugu sayniska casriga ah ee waayahan dambe la helay qodobadaas oo dhammina suura ma aanay ahayn ummadaas inay kasoo dhex baxaan marka aynu gudubno qodobka labaad oo ah ila shakhsiyada nabiga sallallahu alayhi wasallam laga dhex dhansanay quraanka iyadoo quraanku soo digayay muddo 23 sano ah oo xaaladaha nabiga habnololeedkiisa iyo falalkiisa uu la jaanqaadayay weydiimaha muuminiinta iyo rabitaanka bulshadana uu ka jawaabayay haddana dhacdooyinkii nabiga noloshiisa ugu muhiimsanaa way ka maqan yihiin quraanka oo sinaba loogama dhadhansanayo sida gugii murugta ee wadeerkiisii difaacayay iyo xaaskiisiiba waayay dhimashada ubadkiisa ee badigoodii ay saqiireen dilka adeerkii xamse iyo dilka inaadeerkii jacfar dhammaantoodba waa dhacdooyin aanu qofku sinaba noloshiisa uga dhex saari karaynin haddii waxyigu ahaan lahaa mid nebi maxamed shakhsiyadiisa uun ka yimina arrimahaas in badan ayay isaga soo daba laaban lahaayeen in badanna dhacdooyin diinteennu ay ka shidaal qaadanayso ayay noqon lahaayeen nebiguna caadifadiisa iyo gaabiskiisa aadminimo kama aanu ilaalin karin qur-aanka haddii uu isaga uun ka soo furay waxaa la yaab ah dhacdooyinkaas nebiga noloshiisa ugu muhiimsanaa inaanay wax raada dhowe iyo dheeratoona kulahayn qur-aanka haddii qur-aanku ahaan lahaa mid nebiga ka soo fulay sidaa ayay suura u tahay inuu bil la dhibaataysnaado oo uu la daalaa dhaco oo wax uu sameeyo uu garan waayo markii xaaskiisa caasha been abuurka lagu sameeyey taas waxay inoo muujinaysaa inuu waxyigu yahay mid ka imanaya dhanka ilaahay oo marka uu doonana uu soo dejinayay marka uu doonana uu hakinayay labadaas dhinacba marka uu iska taago qof kasta oo miisaanka caqliga wax ku eegaya waxa uu toos uga dhex akhrisanayaa in nebigu uu gebi ahaanba dibadda ka joogay qur-aanka oo isagu ahaa un keliya ergay dhambaalka loo soo dhiibo gudbinayay xataa haddii inuu suuraysi lagu sameyn lahaana aanay sinaba suura u ahayn inaynu ku sheegno inuu isaga qur-aankaasi ka yimanayay ugu dambayntii waxa uu leeyahay diin faafiyaha kristanka ee reer ingiriis ee William Moyer waxa uu maxamed ku sheeganaa hadal caddaantiisa
sahlananta diintiisa iyo inuu sameeyay arrimo aad loola amankaago oo loola dhaco. Taariikhdana ma aanu soo marin qof xagaajiya oo nafaha baraarujiya oo anshaxa suuban nooleeya oo samaha dadka ku weyneeya muddada sidaas u kooban sida uu maxamed faray oo kale. Si kasta oo ay ahaataba, maxamed uu ka mugan yahay in si fudud loo sifeeyo oo looga warramo taariikhdiisa maamusanna gebigeedaba si fudud loogaga bogto. Taariikhdaasuu maxamed ka tegay ee uu ku noqday hormuudka rasuullada iyo horseedka mufakariinta caalamka. Inahaas markaynu kaga nimaadna ninkaas hadalkiisa, waxaas oo dhan kadib ayuu ilma yaro dhabtii hooyadii aan ka bixin oo gurigii uu ku dhashay weli aan dhaafin oo taagani, inuu maanta afka ku taago nebi maxamed oo isku dayo inuu eray uu meel ku qoray ku duuro uu isku dayayaa. Inaha ugu muhiimsan shubahaadka lagu soo ooga nebinimada nebigeenna sallallahu calayhi wasalam waa inaha dhegihii ilaahay waaniyo ayuunbaana waansan, midaamana dhaga male haddii malag dhawaaqayo. Wasalaamu calaykum